halkani waa warqabad t v qodobadaaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a mahad maxamed salaad taliye hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankee nisaa waxa uu markan usoo malabsanayaa in uu jeebka ku aruursado canshuurta laga qaado garoomada diyaaradaha gobolka gedo iyo canshuuraha kale ee maamulka gobolkaas u qaado mahad salaad ayaa ku cadaadinaya mas-uuliyiinta gobolka gado in gebi ahaanba canshuuraha kala duwane isaga usoo gacangeliyaan waxaana mahadsalaad hadda albaabada isugu laabay qaar ka mid ah bangiyada kala duwan ee akoonada ay uga furnaayeen maamulka gobolka gado iyo sidoo kale taliyaha nisa ee gobolkaasi gado mahadsalaad ayaana si weyn u danaynaya gobolkan inta badan ganacsiga iyo beeraha ku horreeya ee gado in lacago kala duwan oo aada u tiro badan oo ka soo baxa canshuurtiisa uu si toosa jeebka ugu shubto islamarkaana si gaara uu u isticmaalo khilaafka ka dhex jira mahad salaad iyo sidoo kale taliyaha nabad sugida gobolka gado iyo tillaabooyinka ilaaiya hadda mahad salaad oo xubnahan kaga argoosanaya ee u qaaday ayaan idiin soo gudbin doona dowlada federaalk somaaliya kadib markii kayladhaan laga muujiyey go-aankii golaha wasiirada ee joojinta howlgallada al-shabaabka dhanka waxay eedda dusha u saareen beelaha murursade iyo sidoo kale duduble oo ay ku eedeeyeen in ay fashiliyeen howlgalka kadhanka al-shabaab mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk soomaaliya ayaana labadan beel ee murursade iyo duduble oo ka dagaalamayay gobolka galgaduud ku eedeeyey in ay iyagu fashiliyeen guud ahaanba howlgalladii ka socday gobollada dalka haddaba maxaa lagu macnayn karaa warka ka soo yeray dowlada federaalk soomaaliya ee lagu eedeeyey labada beelood fiqi wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk soomaaliyana waxaa si toosa wajibo gabax kala kulmay hogaamiyaha dowlad goboleedka galmudug waxaana si toosa dowlad goboleedkaasi ay u dalbadeen in laga masaafuriyo guud ahaanba gobolka gelgaduud isla markaana dib loogu celiyo magaalada muqdisho ee caasimadda dalka qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage aan ku bilaabo mahad maxamed salaad taliyah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa waxa uu si toosa u qaadayaa tillaabooyin uu ku go-doominayo shacabka gobolka gedo وحنا دون يا إن سياسة يسدو كلا دقالة السجا أجارة وقسم يو قبل كان خيرات كبدن حدودها كل حدودها نكويل إدنا كجناح سجا يبيرها بكوه ريا إجدو قبل كان وحكم دي هاي قبل لذا وق خيرات كبدن كونفور كدل كونفور تدل ك خيرات كيس وحوسي در إنه كوي يلا حدودات سو لسوق كلا جوش إسلام مر كان أهم مامل كان قبل كو وجناح سياد وتربضة يسدو كلا دقالة قسم يجناح سيادة كلا دوينة كبه حياة مسوق لا يجودها قبل ك diyaaradaha iyo duulimaadyada aya sidoo ka kale garoommada gobolka waxaa looga qaadaa canshuuro kala duwan waxaasoo ah waxaa hadda mahad salaad uu doonaya in gacanta uu ku dhigo mahad maxamed salaad taliyaha hay-ada nabad sugida iyo sirdoonka qarankaee nise ayaa ka dalbaday taliyaha nise ee gobolka gedo bakaalkooke inuu si toosa usoo gacangeliyo gacantiisana ugu soo wareejiyo guud ahaanba goobaha kala duwan ee canshuuraha laga qaado gobolka gedo si gaara garoommada diyaaradaha iyo kastamada kala duwan ee xuduudaha etoobiya iyo sidoo kale kenya ee gobolka gedo balse taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta u qaabilsan gobolka gedo ninka lagu magacaabo bakaal kooke waxa uu ganafka ku dhuftay soo jeedin walba oo kaga timid dhanka mahad maxamed salaad taliyah hay-adda nise waxa uu isku dayey inuu qaado tillaabo uo ku curyaaminayo guud ahaanba howlaha socda waxaana si toos ah uu u dalbaday amar toosa oo ka soo baxay taliyah hay-adda nabad sugidda in meesha laga saaro wax walba oo la xihiidra canshuuraha kala duwan ee u gacangala dhankaas iyo agaasimaha nise ee gobolka gedu bakaalkoke isla markaana ay si toosa hawshan u qabanayaan xubno isaguuu ka dirayo magaalada caasimadda ah ee muqdisho oo gobolka tegaya balse bakaalkooke oo u muuqda si weyn inuu u dhiiran yahay ayaa ka hor istaagay in xitaa xubnahaasi ay tagaan gobolkagado waxuuna sheegay in isaguo xaq u leeyahay canshuurtan inuu qaado dadka gobolkaasna wax loogu qabanayo taaso a waxaa inta badan isha lagu hayay marka la fiiriyo howlaha kala duwan ee ay qaadayaan dhinacyada saamaynta kule gobolka ayaa hadda u muuqday inuu ku jiro loolankii ugu adkaa hogaamiyaha dowlad goboleedka jubbaland ayaana banaanka ka taagan loolankan waxaana gobolka isku haya mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlada ee gacanta ku haya gobolka io xubnaha villa somaaliya xilligan la wareegay oo ugu horeeye mahad maxamed salaad taliyahay adnaba sugudday io sirdoonka qaranka wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk soomaaliya rofer doodisho oo gobolkaas ka soo jeeda ayaa u muuqday inuu yahay gacan loo adeegsanaya isla gobolkaasi isla markaana dhowr jeer waxaa laga hortegey safarro kala duwan oo uu doonayay inuu ku tago gobolka gedo ee koonfurta soomaaliya isla markaana doodisho oo halkaas safar ku taga waxay ka dhigan tahay culayskii ugu badnaa oo dadkaas ay wajahayaan iyo sidoo kale arrin dhibaato ku noqon karta dadkaas oo ay ku tagaan gobolka oo dhibaato ku noqon karta gobolka gado iyo sidoo kale horumarkii uu samaynayey mahad salaad hadda waxaa la soo wariyey inuu xidhay akoonno kala duwan oo maamulka gobolka gado canshuuraha ay ku qaadi jireen isla markaana akoonnadaas bangeedi ay ku furnaayeen ayuu sheegay in albaabada isugu dhufanayo iahaddii ay sii furnaadaan tillaabooyinkan waxaa laga qaaday gudaha magaalada caasimadda ah ee muqdisho balse maamulka gobolka gedo waxay u muqdaan weli inaysan marnabo isdhibin waxayna sheegeen lacagaha inay ku qaadi doonaan adeega e v c balaska iyo sidoo kale lacagaha cadaanka ah ee doolarka shilin soomaaliga itoobiyaanka iyo kenyaankaba intaba inay ka soconayaan gobolkaas gado oo canshuuraha lagu qaadayo mahad salaad lama oga tillaabada uu qaadi doono mar haddii laga maarmay akoonnadii kala duwanaa ee uu doonayay inuu culayska ku saaro maamulka gobolka gado axmed madoobe isagu dusha ayuu ka daawanayaa waxa ka socda gobolkaas waxuuna doonayaa in ay isla meel dhigaan dowladda federaalk soomaaliya haddii ay u suurogasho inay gacanta gobolkaas ku dhigto lahaan ka soo yeertay shacabka soomaaliyeed kadib markii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk soomaaliya ay ku dhawaaqeen in la joojiyay howlgaladii kala duwanaa ee ka soconayay qeybo ka tirsan gobolada dalkana waxaa si toosa mas-uuliyiinta dowlada federaalk soomaaliya ay u qaadeen tallaabo ay ku eedeynayaan qaar kamida beelaha soomaaliyeed mas-uuliyiinta dowladda federaalka soomaaliya ayaa beelaha muruursade iyo duduble waxay ku eedeeyeen in iyagu ay ka dambeeyeen fashilka ku yimid howlgaladii ka dhanka al-shabaab ee ka socday qeybo ka tirsan gobolada dalka labadan beel waxay wada degaan isla deegaano ka wada tirsan gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya waxaana si weyn isha loogu hayaa eeddan dowladda iyo waxaa lagu macnayn karo dhinacyo kala duwan waxay u arkaan eedda dowladdu inay tahay shaqadii ay qaban weydey oo y doonayso in dhinacyo kale ay dusha culayska ku dul culayska iyada saaran dusha ka saarto waxaa la is weydiinayaa sababta loogu eedeeyey labadan beelood oo wadadegah gobolka galgaduud inay meesha ka saareen howlgalladii kala duwana al-shabaab islamarkaana ay fashiliyeen waxaana si weyn dadku hadda isku weydiinayaan sababta haddii labadan beelood iyagoo aysi diyaar u ahayn dagaalka al-shabaab loo grab istaagi waayey beelaha kala duwan ee ka diriraya gobollada mudug iyo sidoo kale hiiraan iyo shabeelaha dhexe iyo waxa sidoo kale ay u helilayihiin ilaa iyo hadda kaalmadii ay u baahnaayeen macawisled ee sabaabushay ee howlgallada ka wada qaybo ka tirsan gobolka bakool ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya gobolkan bakool ayaa u muuqda in si weyn indhaha laysaga laabay isla markaana aan marnabo gacan loo fidin ma ca wisileyda gobolkaas ku sugan dowladda federaalk soomaaliya ayaa hadda u muuqata in dhiiqo siyaasadeed ay dhex taagan tahay ayna doonayso beelaha qaybtood in ay ku tirtirato wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya axmed macalin fikiine waxa u muuqdaa si weyn weji gabax inuu ugala kulmay safarkii uu ku tegey dowlad goboleedka galmudug walow markii hore uu safarka ku helinayay madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddana dhowr maalmood ayuu ka dambeeyey waxaana halkaas ay si toosa isugu fahmi waayeen hogaamiyaasha dowlad goboleedka galmudug iyadoo dhinacyadu ay isku afgaran waayeen tilaabooyinka kala duwan ee la qaadayo axmed macallin fiqi odayaasha beesha cayr ayaa si weyn u dhaleeceeyey iyagoo sheegay maalmo adagoo ay soo mareen magaalooyinka dhuusamareeb iyo gurceel dagaalana ay ka socdeen axmed macallin fiqi inuu taageerayay dhinacyadii weerar ku ahaa magaalooyinkaasi waana hogaamiyaasha ahlu sunna si toose ayaa axmed macallin fiqi arrintan u dhibtay waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyo ku-xigeenkiisu a isku afgarteen gebi ahaanba axmed macalin fiqi inuu isaga baxo deegaanada galmudug si gaara magaalooyinka dhuusamareeb iyo gurceel oo ay u arkaan dadkooda in cadow uu ku yahay axmed macalin iqi ولك رقبه تي في سنة انت سن نبت